دوينة سمالاي درير هورا يدو حوارو دو دالاقي لغا بيرو دنيو دو برغاني سيابارو داد كل دي مسكو دور سان لهاي ونوي دي موسى وعود كيهيو ونوي دال كي لها غابحيو ونوي دال جرنو Shit.
dhaantadan hadda aad daawanayseen hadday soo baxday haddaa mataqaanaa daawaha laga soo qaaday way kulushahay waxaana mataqaanaa xoogga lagu saarayay in dalka doorasho ay ka dhacdo qof kastana kulliya qofka u rabo uu dooranayo laakiin dulida dhaantadeen ayaa waxay tahay dib u doorashada farmaajo kulli farmaajo qof kastana kulli wuxuu ku aaminsan yahay dadka qaar ama sida soomaalida ay u badan tahay waxay aaminsan tahay in dalka wax badani inuu ka bedelay siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaan intaba dad kalena kasoo horjoodo iyaguna kulli daliil bay u yeelayaa laakiin qof aan daliil lahayn sii sabab malaha waxaan aada ugu mahadcelinayaa jira jaamac oo mataqaanayay noo suurtageliyey inuu inoo soo gudbiyo dhaantadan aadka u macaan ee uu ku luqeynayo fanaankayga aan aadka u jeclahay saxane saxane yare yaa mataqaanaya dhaantadan yaa ku luqeynayay isagii abwaanka sameeyey iyo intii mataqaanaa ka qayb qaatay intaba aad buu salaamayaa jira jaamac kolley muxuu ahaa jarnalka jira jaamac kolley waad garanaysaan dhaantooyin badan baa lagu soo gudbiyaa hidii dhaqan baa lagu soo gudbiyaa kolley wuxuu aad inankaasi uga qayb qaataa dib u dhiska dalka iyo in dhalinyarada ay noqoto kuwa dalkooda jecel dalkooda mataqaanaa nabadgelyadiisa iyo ka shaqeynaya horumarkiisa maxaa yeelay waxaa arkaysaa isagoo intuu baxo xilliyo habeen eh oo la cabsanayo oo u tagay magaalada korkeeda isagoo kaamiradiisa wato iyo leerkiisa intaba uu dhalinyarada iskuul geeyo halka iyada lagu caweynayo taasi oo u horseedayso dhalinyaradu inay arkaan in dalkii nabadgelyo ay ka jirto balse wax yar oo anaf lahayn carqalad yar ay jirto taana iska hagi doonto haddii ilaah yiraahdo haddii sidani loo helo dhalinyaro badan iyo dhalinyarta dhiirigelinayso maxaa yeelay dalkeennu 75% waa dhalinyar dhalinyarada iyada eh haddii la helo wax haga oo mataqaanaa mustaqbalkooda waxayo kana fikiraan dib u dhiska dalkooda xaqiiq waxaa ah in dalkeennu uu hagaagayo meel fiicanna ayn gaari doono kolley aad baan ugu mahadinayaa isaga iyo inti kale ee kasoo qayb qaatay daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobaya dhaantadii aan halkan aan idinku soo gudbinay ee inoo soo gudbiyay nimanka iyada eh dhaantadan aniga ma duubin ma samaynin balse waxaan ka codsaday inankii soo duubay in anigana aan isticmaalo saas daraaddeed baan u isticmaalayaa ee ma ahan wax aniga aan meelahaas ka soo qaatay inta badan aniga muuqaalada markaan soo qaadanayo dadka iska lahaa ayaa mataqaanaa weydiiya haddii muuqaalka aniga aan lahayn haddii aniga aan lahayn sidan kale idinku soo gudbiya daawadayaal intaan midkan mid lamid ah aan ku kulmayno waxaan idinkaga tagaa siyaasi nabadgelyo.